militariga komandoska gorgor ayay qayb ka yihiin waana dufcadii 7aad oo tobar loogu soo xiro dalka Turkiga. Maalmaha soo socda waxay ku soo wajahan yihiin Muqdisho, waxana ay qayb ka noqon doonaan ay ku biiri doonaan dufcadii ka horeeyay si ay qayb uga noqdaan amaanka dalkan. Runtii maanta waa maalin weyn. General Maxamed Maxamuud Xuseen Garabey, u qaybsanaha Soomaaliya ee dalka Turkiga, ayaa mahadcelin u jeediyay Turkiga dabadeed ka hadlay ciidanka tababarka loo soo xiray. Xafladda tani maaha xafladdii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, maaha waa xafladdii toddobaad. Haddana way sii soconaysaa. Waxaa nasiib wanaag noo ah annagoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxdiisi iyo mas-uuliyiintii qarankanba, inaanu mar walbaba dhegahayno ay maqlayaan, indhahaynano ay arkayaan xiridda tababar ciidan khaas ah oo dhallinyaro ah oo jiilka dhallinyarada ee waddankeena laga soo xulay daafiisa kala duwan, inay lixdii biloodba saddexdii biloodba halkan ay ku qaataan tababar khaas ah oo firqada danab ah, tababarkaas oo loogu talagalay in ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu tayeeyo aqoontiisa, jirkiisa iyo actionkiisa waxbarasho ee xagga colaadaha iyo waqtiyada dagaalka. Runtii waa tababar loo maray habka ugu wanaagsan ee casriga ah. Run ahaantii waxaan indhahaynu qabanayaan tababar wanaagsan oo ka duwan tababarada ciidamada qaarkood oo ah tababar khaas ah. Runtii dufcadani waa dufcadii toddobaad ee guutada gorgor, wayna noo socon doontaa haddii Alla idmo in muddo ah. Waxay ku biiri doonaan ciidankan halka maanta tababarka ku dhammaystay. Saaxiibadood hore u qaata tababarada ee ku sugan waddankeenii hooyo, waxayna mar labaad waxayna la jaal noqon doonaan amay ku biiri doonaan in ay la howlgalaan lana faltamaan saaxiibada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya noocyo kala duwan. Waa guul runtii aad u ballaaran ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay. Safaaradda Soomaaliya ee waddankan Turkigu waxay habeen iyo maalin ku bixisaa adeeggeeda iyo howlaheeda sidii iskaashiga wanaagsan ee militariga ka dhexeeya waddankan iyo waddanka Soomaaliya uu horumari lahaa, iyadoo loo marayo habka wanaagsan iyo wada shaqaynta dhow ee ay la leenahay wasaaradda gaashaaniga iyo wasaaradda gaashaaniga waddankeenuba, labaduba ay isleeyihiin, iyo wasaaradda gaashaaniga waddanka Turkiga. Taa micnaheedu wada shaqaynteedu waxay abuurtay ay dhalisay kalsooni. Sidaas darteed waxaa maanta farxad weyn noo ah anigoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga, anigoo ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda gaashaaniga, anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidanka qalabka sida, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay noqdaan dhallinyarada tani kuwii dalkooda iyo dalkooda uu ku diirsado, shacabka Soomaaliyeed ee la tabaaleysan amni daradana inay wax ka bedelaan waqtiyada soo socda. Waana ka bedelay runtii, haddana way ka bedeli doonaan. Waxaan ku hanweynahay inay sida ula shaqeyn doonaan shacabkooda, walaalana ay ka dhigan doonaan, garabna ay u raadsan doonaan shacabka Soomaaliyeed, kalsoonidooduna ay kasban doonaan. Dowladda Turkiga waxay si joogto ah tababaro u siisaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo qaata tababar casri ah oo ayan horay u soo qaadan, isla markaasina fududeeya adkaynta ammaanka dalka. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.